هذا المهسنتي نمانتين ترقي يا دمر وضياشا لالنتا هوينكا صدر أنا هو أجيبتين وقتي قامنا العصري ناد ماي ماتان بقول يا فرتوك أن يوصل لما هي نمانتين أولا وحان روا أنا قلت أبو أرنديس ويدا ما تهت هربا ودا ما تهين تسكو ما تهي أبو أو ما تقاضني أنا قلت أنا نيكم أنا قمت هاي عطي وسو جيدي وان أقبلني وان أقاضني أولا waxaan filayaa laba arrin mar aanan kala mid brigadier general ku saabsan iyo mid ugaaska ku saabsan mid abuu asaga waxa ay dadka ma kamid hayo waan qaadaa dadka qaadan kamid hay waxyaalo badan baan halkan laga sheegay inuu u tanaasulay MCA uu dagan mid ka weyn inuu u tanaasulay halkan laga sheegay waan ogeyn wixii yara macnaha gudigi hafay hoosh inuu soo gudbiyo oo barcada u keeno oo rais la u keeno ma un noqotay hol anaha aan gaarin halkii la rabay waana dareemayna anaga in maanta halka laga sheegayo baa soo soo dhamaatay alxamdulillaah waxaan rabaa inaan gadal ugu noqdo arintii abu abdi xasan sagaalaha maalintii alxamdu halkan lagu qaaday shirka la keenay habeenkii maan la soo hadalnaa dhalinyartan rais rabaan waxaan ku niri ugaaska waa ugaas aborgacade ugaas salabaan ma aha gogosha reer salabaan ha keenina waxaan rabnaa haddii gogosha reer salabaan imaado abu cabdi xasan oo aboonar keri waayo alxamdulillah keri waayo aborgacade loo gudbo abu cabdi xasan uu ka mid yahay dadkii fadhiyay gogosha alxamdu hadhow dambe way ku adkaan doontaa sidii uu ku aqbalaabo ama alxamdu ku aqbalay ku adkaan doontaa waa ugaas aborgacade reer salwaan haas qabtaan askari waayaan abarqacada loo tago markii abarqacada loo tago iyo abu cabdi xasan oo ugaaskii ah gurigiisa la gaari maaha in lagu jijiido qoys hoose dhexdiisa lagu jiido qalba gaari inta barabox la soo geliyo loo kaa inta fariiso wuu ka weyn marka dadka waxaa ka qaldan ugaaska hawshiisa ama shaqadiisii baa la garanayninba hal nin baa bixi xagar bulbu tagi duq soo qaaday warkeda duqan salabaan maaha ugaas maaha abarqacadu u yahay anaga salabaan aan isgalno aan isdagaalno abarqacada un tagno markii abarqacadaha la gaaro ninkii la rabay inuu dhaho maanta aboo abti baan waha waan reebaa ii qabsoomo asaga aboo ana abtu eh waan reebaa inuu dhaho laakiin maanta haddii sideeta ku socoto kusii socoto waxay gaari doontaa aboo inuu dhahaba makor alxamdu la saftay ugaaska aniga ma hadalkiis ma yeelay taas aan anaga diideyna aan ka cararayna ka cabsanayna alxamdulillah taas ma dhacayso weli aboo abti uu yahay waxaan aaminsanahay inuu qabsoomi doono haddii barqacade iyo ugaaska go'aan gaaraan halkan inaan ka tagno inaan salamaan ka tagnaano barqacade gaarno oo aboo la dhaho aboo hadee walaal wade maanta abtiga baan hayr urahay weli inuu hari aan aaminsanahay laakiin ugaaska xogago ma ahan inaan aan bahdilay ama shariifta ku ceermeen waan aaminsan waan ogolnahay asaga baan wax u hagaajinayna rabna inuu noqdo guriga u dambeeya lagu hirto midda kale waxa soo hortay arintii gaaris reer salwaan aan fadhiisanay brigadier cabdilaahi rashiid baan u yiri anagoo reer salwaan ee masuuduu sheegay wuxuu sheegay aboo inuu ahaa arintii turcadnimada wuxuuna naga codsaday reer salwaan oo inigaad abarqacdu u talin jirteen talada gacanta ku haysteene waxaan rabaa maanta inaad igu sharaftaan oo ninkii aboo ahaa ay la dhistaan ema iyo duqeydii badan waa la qaatay hadalkii waala waxbaa laga fahmay cabdirasaaq qulmiya hadlay wuxuu yiri waxaan ka codsan shirkan reer salwaan in dibna loogu dhigo reer salwaan uu badan yahay aan ku noqono dhadhamaan tagno oo aan go-aan soo gaarno burgadiyaha anagoo reer salwaan odayaashaani wadan macluugaaskayn aan warku soo celin ma dhicin markii halkan la imaaday alxamdu waa la qaaday hal la qaado burgadiyaha habeenkii telefoon baa loo galay rag dhalinyaro reer salwaan u gashay ereye aan munaasab ahayn oo halkan aan ka sheegi karin baa lagu yiri ema baa ka mid ahaa duqeyda kacday habeenka sabeenka xirtay burgeryaha gurigiisa cay baa loo duucod reer salwaan waxaa kusoo dhexgelay arrintooda waan kacan habeenkii lacag baan ani ema yaqaana duqey baa qaadna ninki halka baa lagu samay xire marka waxaan sheegayaa reer salwaan macnaha siday ahaan jireen imaanta siduu yahay muuqaalka arag iyo maqalka u kala roon anaha geed harweyn wuxuu ahaa abarqacadaha kulley ku korsoon yihiin maanta abarqacadaha naga kala tegay anagii baa saxaysanaa sida dunuurtu isugu sheegay dhicis waxaana jirta
dhalinyaro reer salweyn oo soo kacday oo xumaan un usoo kacday dadkii nii kala geyso mabda alxamdulilah daabo siyaasa u taageen cadowtuna kale ma jirto habeen walba wada hadlaan rag baa waxay u arkaan macnaha waxay qabaan dan yaroo shaqsi ah macnaha abo ka sheegan hayaan arrintii ani abo aan ka sheeganoo shaqsi ah salabaan inaan geliyo waa laga fiicanyahy oon salabaan aan dagaal geliyo oon aan dabada la galo ani qabiil hoose oo salabaanka ah ama caanood ama waxaas la jeedi daba aan la galo saas waxay keenaysaa in dhalinteeeda soo kacda oo hadda waxtarka laheeda oo rabo inay abarqacdo hogaamiso inay nin walba uu raadka hore qaado abo waa nin shaqsi ah xumaan waa uqabi wax baan ka sheegan karaa inoo shaqsi ah laakiin ani uga eeg hataal ramoog inaan ree salabaan intaan koox goosto aan dhaho maanta dad baan haastaa abo waan la dagaali karaa waa laga fiicanyahy alxamdu waa raalli kee midtaas aga ah shaqsiyan alxamdu waa nin mas-uule waa nin bisil waa nin maanta hogaamin karo cawlahan turcadees karaa fi abarqacdee laakiin waxaa gacanta u galay uu gacanta u galay rag magafyaal hadda aan dhihi karo oo waxay doonaya in aan la garanayn fikraddii socday yuu gacanta u galay ninkii raadku waddadu ku socday iyo barnaamijku watoora waa laga dhumiyey qori aan rasaas doonin baa loo dhiibay hadda ku dagaali karin ma garanaysaan marka walaalkay alxamduna fariin baan u farayaa iyo axmed xuseen walaalo waan jecelnahay abo kaama jeclin oo abo wuun xiga ma lihin laakiin duruufta imaate marba waxay naftuna ceb tahay danta ogolaataa aniga inaan harma ogolayn ninka barqacdu gor ka hor itaan gogosha waxaan fiiriyey alxamdu abo baan fiiriyey inuu hawsha macnaha nin walbo alxamduna meeja la gaarsiiyey geed lagu xiray abona uu soo araaranhayo turcadii uu ka hortugahay markii burgedia wada fadhiisay u calacal u yara ree salaano aborkacadda u talisiin maanta talo inay nigood waxaan iga codsan surcadaan mideeyey cowlaha nadiif jaamac ninkii maanta ilaah kasagu ma hadda weyn hadda aaklaga sheegna nadiif jaamac cidda u hiyilisay waa ree turcadde toddoba nin baa waj ku fadhiyay komitiidii nadiif soo qaade annoo wuxuu yidhi nadiif jaamac saa ugu hilino magac wadano haddana faarax macaalimi sida ugu hilino walaalkan aboo haray in haddana ree salaano aad igu sharfi weydaan ay ugu sharfi wadaan waana sabdaru yar waxaan iga codsan aboo ha fiirinine anaa alxamdulila taagan ani ifiiri ergaas isticmaala ani alxamdu baa taagan wuxuu yihi ani ifiiriya intaa ree salaano markuu kulmiye yidhi dhadhaabaan aadna waxaan ku yidhi kulmiyo siduu hadda burgedia u hadlay macaan lama sheegi doonaa waxbaa laga bedeli doonaay salabaanka bay kici doonaan managa daysid baasha intaan ku dhamayne ilaan cabdullahi siduu u hadlay waa si bisil oo macaan oo nin walba fahmi karo laakiin hadii shirka intii larar dhadhaabigay cabdullahin uu fadhinin mar labaad siduu u sheegay nin u hadli kara ma leh wax baa laga bedelay marka halkay imaa maxaa dhac nin ree jaamaca suuna ku tagan anaga anagoo ree salabaan ah dhallinyaro socotaa saateer koomu anaga jaamac uu talaaina qaadan waxaas lama fadhin meeja waa fidme awuurayan ka waran waxaas meeja lama imaane hooyadaa wuxuu yidhi hooyadaa wasee kormee tala ree salabaan ah gacanta laga shuyi ninka soo cabdullahi habeenkii codka hor buu qaaday hooyadaa wase tala ree salabaan kormee gacanta la soo gashay waa nin dhalinyaro ree salabaan ah wuxuu tiya sabeel laga xirahay oo la fadhiya ema aan fadhiyo dada masaj soo diray dhalin cabdullahi masaj usoo dhacay waan akhriya ema akhri adi cabdirashid akhri waxaa ku qoran ma sheegi kari wallahi waa layaab wixii ku qoran masajka teerkaas dhalintaada ma rahaysaa waana dad akhriso hadda maanta mutacalimiin isku tilmaama hayaan oo rabo biri inuu mas-uul noqdo ama hadalkiisa la qaato waxaan usoo qoray masaj baan soo qoray waxaan ku yidhi dad aan maskaxdooda aan macnaha aan fadhiinin oo maskaxda ka fiyoween yaa salabaan hadal ka qaadanayaan macnaha qof inuu waaleyn oo laga yaabo ama fikraddiisa aan fikrad deganahayn yuu nin oday oo ree salabaan tala ka qaadanaya haddaba maxamed cabdu waxaa layla soo hadalna aan ku niyiri shir baan qabnaa ree salaban baan nahaye wixii naga maqana waan doonanaynaa walaaladan dhegeysa waxaan ku yidhi maxamedow wixii naga maqano ree salaban anaga raadsanaynaa haddii waxaa tahay jerman waxaa tahay jerman rejerman waxaa tahay barqacdiya dhadhaabe noo joog waa la hadlee niman baa la hadlay waxaa lehen shirka biriha tegin maxamed cabdi waa loo sheegay shirka biriha tegin baa lyi haddaa tagto waan kala idhimane haakan waa ninkii lar maanta intuu alxamdi aboo su keena saa jermanka barqacadda dhadhaab inuu inta imaado aboo dhegaysto hataa shirka uu reemi kare
ana dib hal iyo uniga shirkan abo waan ku maqle dib iyo udig alxamdulillah ana war heesaa wana labadii aan ku keen kan ana jeeman ka udhi kare fursad ma ka dhuntay marka dadkii saasa duur roosi gelinaya dhalinyar ba saa duur ku gelinaysa waxa in laga iska ilaaliyo oo qalbigaad waxaan ku jirin lagu awooro oo cadawjirmada sheeydaanka uu dadka naarta ugu hoggaaminayay dadka halkuunta quwata iska ilaaliyaal rabaa qofkan waxaan rabaa mutacallim adiga baadiya ku soo weynaatay.